gaari beebe ayaa soo socday oo xaggaygana ka soo wareegay. Inta in la eg buu isoo istaagay fiiq fiiq. Geedihii quruc ahaa qurux kudle oo madow baaba ii muuqanayaba. Rasaasi baa bilaabatay. Markaa faqastu waxay ka soo gashay Tokyo halkaasoo kala wadada ah oo kala marayo naga hooseeya. Ina aan aydeed cagajarna. Misna meel buu galay oo sinu uu ragga nala sheegay buu yidhi. Waaye. dowdiyal waxaan bartiga ka jirnaa barnaamijkeena waayo joog waxaan joognaa buurtii sheekh oo aynu kaga waramayno 1984 dadkii buuraha galay markii hore waxaan joognay muuse wadaad oo halkan jihad ku qabtay xagga kale oo ino sheegay in maxamed cali ku jiray saciid faarax xirsi ayaa ka mid ahaa ciidankii maxamed cali iyaguna buurta halka sheekh agtiisa galay war idinna halka wax ka qabtay waaye bismillaahir rahmaanir rahiim waxaanu ku galnay markaanu halka halka magaalada annaga wax u gudhay sheekh dibta halka baabuur baan ku joojinay baabuurta wixii ciidanana markaa waa laga harayay wax la laayay wax yaacayba way lahaayeen dadka markii dambe information kara wuxuu ahaa in ciidanku wada gudbo oo buurta wagar la yiraahdo oo ballanku ha la galo oo degnaba taasmiir markaa wuxuu suurtoobi waayay dagaalkii iyo baaritaanka inagoo ku jirna ayaa ciidankan jihaad markaa iyadoo in la dego la isku ogyahay oo ciidanka iyagu markaa uu daadegayba uu halkan dhubta godka ka hoos ugu degay ayaa ciidankan jihaad soo galay jihaad baa ciidankan dhaga weyne halkan markaa isku qabsadeen halkaa godka inagoo ku jirna oo baabuurta intay goyn mooyo intii kale halkaa aanu ka aragno wadada oo ay reef subax baxayso ayaanu anaga halkaa raas kaga ridnay dabeeto godkii baan hoos raacnay halkaa meelaan oo dix yar uu ku leeyahay biyo ah ayaan biyihii ka cabnay halkaa waxaanu ka helnay laba nin oo sahan ahaa oo imika dhintay allah unasa mid aboolo ahaa midna wuxuu ahaa ninka madaxdiin la odhan jiray isna uu dhintay allah unaxariise labadaa nin oo sahan buurtaa ahaa oo idinka laakiin ahaa haa ciidanka iyaga ahaayeen ayaa halkaa noogu yimi waayahay halkii baanu maalintii iska harsanay halkaa markaa aan harsanay habeenkii waanu ka yar gudnay meel hoose halkaa buuraha dhexdooda ah ayaanu yar seexno waagu noogu beri ciidan hudisa ka yima subaxii halkaanu aanu isku laynay aanu maalintii o dhan halkaa dagaal googoosa ayaana dhex maray dibi yar baan meel nalooga keenay dibigii baanu qalanay waaye saddex ninoo oo ciidanka iyaga ka mid ahaa oo naga geli doono ayaanu weynay dabeeto habeenkii waanu iska buuro galay buurahaasoo dhan baanu ka degaynay habeenkii oo dhan buurahaana dheer baanu ka degaynay habeenkii oo dhan subaxii baan waxaanu u degnay meel daaf hoose ahoo tog la yidhaaho xare biyo bulo tog la yidhaaho ayaanu ku daadegnay goor saacaddu ay tahay ilaa 8 meelaha togii baanu ka cabcabnay ku maydhmaynay dabeeto maxamed cali baa allah unaxariiste geed yaroo toga qarkiisa ahaa oo lebiya hoostiisa ayuu yidhi geedkan isku kalay geedkii baa uu yidhi isagoo noo qudbadaynaya oo le naftiisna waa waxaa u soo horteen dalkiina ninkii dhintaanoo wax sharaf buu ku dhimanayaa ninkii kalowna naftaada baqaha gelin waxaad ahaanaysa ehelu khayr ifiyo aakhiraba isagoo qudbada noo haya ayaa laba ninoo xanxanuusanayay oo naga yar dambeeyey midna cumar toori la odhan jiray midna la odhan jiray midna la odhan jiray ayaa show ciidan hudisa ka yimi oo wada yaroo toga soo gasha show hayabay arkeen iyagiio ordayaa noo soo galay warwaaciidan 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 waay maxamed cali baa markaa ciidankii qaybiyey qaybna wuxuu yidhi buur yaroo halkanoo kaloo taaga ah ayuu yidhi difaac sidaa uga gala oo ciidanka ku beegma qaybta kalena difaac dambo xagga ah ayuu geliyey waaye rasaasi baa bilaabatay markaa faqastu waxay ka soo gashay Tokyo halkaasoo kala wadada ah oo kala marayo naga hooseeya ayay sidaa ugu soo saf ballaaro ugu soo kala baxeen annana buurtan yaroo kaleo toga ka saraysa oo laakiin dhir meedhana ayaanu saf ballaaro u galay qaybtii difaaca hore gashay rasaasi baa bilaabatay rasaasiisaanu isugu wadnay isugu wadnay isugu wadnay ayaa waxay gaadhay xilliga ilaa kowdii bay gaadhay kowdii duhurnimo ayay gaadheen in yar kowda ka hor ayuu show maxamed cali intuu qaar soo diray wuxuu yidhi ciidanka qabta oo soo baxadhe waynu tegaynaaye dabeetana sidaa safalmaan ugu jirnay
لين حق حقي أي شو أتقرأ وزي صوب حيله ها إذا كيلو ولا تكتي ها شو مشروع ودرميرن وأنا أركي نعيدا كهل كامرة يي صوب حيله كه صوب حيله بحي ها وحلو قادر إلا هو كان علك أن نذكر ذينه إن الدفاع حقا كحوشريان وهي هي سلا ما هو قادر شو عيدا كوب حي عيدا كم حد على وتقي وين بحيم بق هل كان واحد كهادني شنن أو شو للا حقا الحقي أنا قلت إذا اخترت عيدك يا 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 أفرن نقرة أيام كهرباء هلكا and كودي وقعدي لبدي بقعدي لبدي حتى يا هاي أيام واحد كوري and قارن ميل كودة شرلي واروح عن سوق هذا يا باقي هم بقوين أحب برشلونة دودي يا رصاص يقشر أيام سوق هذا يا ورصاص نكعب يسنا يا إيوه كا أنت لو كسبت دبوا halkii aan hambaag adigay anigu ku warwareegayo aan waayay shoo ciidankii soo baxay ayaa hambaag qaaday iyo waxii ciid anoo meeshii dayday ayaa hambaag iyo aan la ahay ayaa halkaas oo kala meelay la gudboon rasaas la igaga soo riday baw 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 waan ka baday meeshii waxa uu eegay sanin ba geed hoosti sida u fadhiya ninkii baan seeyaal wax badan taagu riday ayaan dhulka soo nimankii baan ku noqday waxaan wariyareen waxaan maleeynaa ciidankeena inaanu joogin halka rasaasaan ana lay guuriday ana waxbadood ba guuriday waxaan u maleeynaa in rasiireen waxay suuro gal ka saacay inkii suuro gal cadaw isku riday markaas aan wallahi meesho cidlay waqta sida hadaan idiyo aanu saddex ku fadhina geed labada ay halka ku jirto ayaa show saxan bay soo direen ba nin ciidanka malaa watay iyo garanaysa ayaa hal geedkii kalo kala ayaa dabarkayaga ayuu wuxuu ku riyay wariyaha ayaa imaqla shoo iyo burtay soo koray baa lagu soo dhaweeyay markaas iyo waa ku maqla ku kala la markaas war cadow baabaay ku soo kaca meesha cadow baabaay aanu shuf ma maqla san waa leen haya saddexdayadii iyo labadii halka mar baan wada kacanay mar baan saas waxa naga hooseeyay daadig halka loo kala ah daadig burta kor iyo kurta yar baan dusheeda ku jirnay mar baan intaas u wada kacnay ayaanu kii halkan ka hadlayay ay maqla lahaa ayaanu baas sida ugu wada riday markaasaanu yacnay jababa markaasi mar kaliya raas soo wada war qabtaa waa jiftaan war waa dhaawac war qabtaa anaa markaasaanu dafti hoose ayaanu ku dhagagax dhagagax anagoo dhukuseyn kuyaa halka hoose markaanu daadignay raasi roob sida loogu tahay oo nin walba maryihiisa ay sida shabaqa u gashay ayaa shu lix nin baa maxaad cali soo celiyay intay ciidanka yidhaahaan raggii qaar baa maqan oo meeshiina rasaas ba ka baxaysay ayaa lix nin la soo celiyo hub yaryar hubkii waaweynaa qaar lagala hogeyyaylixnin ayaa arkay inagoo dee shu bilaacaanka rasaasina ku kibdaray ayuu bilaatay arkay waxay tobakii war ciidankii meebay sidaan buurta dheer ayaan kaga soo noqonay maanta duurkii buurta dheer war inaan kaxay waa soconay gabalkaab ka noqotay marka saddexdii iyo badhkii saddexdii baad markaa aan ugu bilaabeen waa soconay waa soconay adigu habeenima noqotay ciidanka way suweeday ciidanka shub toos iyo halkaa wuxuu u qabtay meesha la yidhaahdo gidhis annana waa socono ballanku ma aha buurta wagareed wagar baanu haybsanaa habeenkii meel baanu haynay subaxii baanu habeenkii golguurgal baanu haynay baanu sii seexanay waxaanu u galnay markaa beel buurta wagareed taala ayaanu u galnay wagartii baa markaanu u galnay meeshii warkii inu ogaatay deenaanu nahay ciidamadii meesha soo galay ayaan rag noola soo qaybiyey nin beesha ka oday ahaa ayaa loo yimi oo cali loo odhan jiray inankeena buu yidhi buurta waa ay hinniya oo noo farta lagaa geliyo aadan waxba la arkay wuuna kaxeeyey wuuna kaxeeyey wuxuuna geeyey dhagax sidaa u samaysan
وهوس كده لو جوري وخلا هل كان كتير بيجري هذا هدوء دي ما دنا عنا قاعدين كهنا هذه كلا أنت ما عرفت حالات أن نغريشوا هل كنا كتير إذا كنا هل كم مري أنا قاعد كصور من دونه هل كان كتير تدبع شان كتير ما هو البقر كينو كير إذا كان خاص قال قديس تقال بقى خبص ذي بقول إذا قديس تقال بقى خبص ذي ما هو يتبع حلو سو شيء إذا كي نقار طلابي هذا ما هو كلام حلو سو شيء نقار طلابي ما هو بعد ما هو تدبع تدبعتي أي إنه يمتين بس أنا وارد ده بس هدي عن كسب بعد أنا نصبح له نصار نتجيء وهاي نبى نلاو نلاو كيري ونسو ونسوك حي waxaa jira marka beesha qaarna waxa ku jiraan buurta dhakadeed oo ay saaran yihiin oo xoolaha kala qaybsan qaarna daaftar hoose waxay joogaan gugu iyo gidhays oo hoos oo badalna ka buurta dhalna ka banaa meel beesha u dhow buurta daafkeedan hoosa ayuu na keenay wasuu halka fariista soo riyadin doolina arigu soo qaleen waxa li banaro keenay nimbul wax ayaa loo keenay ragga difaysa baan waahdi nin walba saas u dirtay suugeyra iska tirmayna udugisa iyaynu dhawsanayna uduga barwarta iyaynu haysanayna waaye gabalku markuu dhacay ayuu hadba soo degay baxaysana uu rimay banaanka reer u yaliin bulgay meel ba meel yar busigaar nooga soo qaaday baakadka afsigaarkaana si cabcab buu yiri wuxuu yiri marka baxaysan waxaan maraysan anigu waxa idin tilmaamayay marka ilaa inta marka dhaaftaan buu yiri wadada stop talaha sheekh ka baxda ahmed gallani lala socday oo cabdallaaha ahmed gallani loo oran jiray ayaa wax xagga ka xigaana ka dalqoon waxa hadba way halkan bara sidaa u socda beeshan taala xaggan iyo ka mara dacalada beerahan suuqsada dacalkeedan ayaanu marnay waa habeenimo habeenkii baan u daal kan maal suuq sida meel ay xataal keedana ayaanu saxsaxnay waan ka kalahay buur yar oo suuq sida ku ah ayaanu ku kalahay buursi baan iska galay maalintii kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet maalintii dhow halkayga ku jiray gabal markuu dhacay buurta yar baabuurta sheekh ka soo baxday sabta maalintii sabti dubareed istaagaysa ayaa noo muuqanaysa gabalku markuu dhacay baan ka daadignay dubur baan afka ka maray halka ka weydaareen waanu lugayn waanu socnaa waanu socnaa waanu socnaa habeenkii oo dhan maalintii ba subaxii baa noo bariyay waa cidla dhulkaasi waan iska ay buuraa waanu soconay halka marka waxa ku beeganahay meesha la yiraahdo kala dhacdii waagii hore iyo iyo haqayo malaas ayaan rabnaa inaan isku beegno waanu soconay waanu soconay habeenkii baan meel isaga sii hoyanay maalintii dhan baan soconaynay tog yaro halka soo beela ka guurguureen ayaan aqal yar baan ku soo baxnay aqalkii baan hubay inoo ga baaray wax ka inu ka helo biyo yar baan ka helay biyihii baan iska cabcabnay iyo raashin yaro beeraha ka baxay oo galleya galleydiina waanu dabaanu ku yara waxaysana waa qarqareedda waan iska soconay galabnima markaa weeyaan nin baanu helay ninkii baad u lahaybsa waa la gartay beel muuse cabdallo meesha taalla buu noqday waxaanu reeraha nagu hagaajiyo reeri baanu ku nagu hagaajiyo tilmaantii waa soconay reeri baanu helay habeenkii u heenay waaye habeenkii markaa noo habeen yidhaha saaka waxaa naga tegay jaamac qarasho niman aan baday iyo doonaya haa waaye okay habeenkii markaa halkaa weynay waan ka guuro galay markiiba markaanu ka guuro galay habeenkii dhow waa guuro galaynay dix yar oo halkaasaanu raacnay meel baanu iska galay waa berigii maalintii o dhan baan ku jiray habeenkii dambaan guuro galay habeen barka inagoo guuro galaynoo markaa waxaan u dhacdhacnay deegaanka ood weyne iyo deegaanka haqaya malaas u dhexeeya ayaanu marayna waa habeen labaadkii ayaanu habeen barka inagoo guuraynayna oo meeshuna waa yaro banbanaan ay dhinac ka tahay ayaa orgacba eedaamay waan wax cidaa inaanu helo orgacba wallaahi orgacba ayay anigu nagu duwa reerkii baanu nin u diray waxaanu ihi war shaah noo sokariy wayna garteen shaahii bay noo keenay shaahii baanu cabnay
وأنا أسكب غرقل وحنو غرب هالينه دين كأودوين يانو مركع جاني بيل بانو سبيح وقال لي أودوين إن دور حق نادوك حق تاني يانو كبيع لنا بيشي وأنا أسكب حقادني شو بيشو ووضع بالانسنت هيبا وحي أركع إلا صوشيبا برغدي حتى يتايرو بيل لحمرينو أي أنا مارس كير هرسني، ترى واسك هر هر صانعي هر صانعي هر صانعي، حتى يتهي إلى الكودي مالها، أي أنا خير مش اللي يروح بيرتو، بيرها، and كونها وحجة خير دكان وبر بيرك حيالا، أي أنا وبرير كنا نسكا هرسنو، إنه وحيانا ويدينه، وهاي هاي، خير كي با مركا، شو بحي با مركا نوبش سوق الله، أي أنا مال يرفر فريسني. ويسير جو حق عك الصوب حيا، ويسير جو حاسب ما مرسان ولا يلكذي، يعني إلهي ما خدنا لك سوق قاعدي، إلهي ما يعطيك بقنا، لما ترير كي ما كانوا لدقنا عبارة إنه فديني، وقولنا أي جد إنه أضيع غير كفدي أي أطلع عن صدحلين عن ميل جوني وكفدينه، أيان ده وهرت عارة عن قلنا ده أطلعنا، ما كانوا صار برا غاني، أوني مخ قلنا ديك هلا، إلا بدين فلسطين. أيان استعجلوا، سيدا سوكر أيان وير داعي لبات اللعبة، وعسير أنا المحاد بسوف اللي سويت، وعسير والله ويبال باوح إليه، وحباشره، إله ماذا هو، إيه وحبان وردين ياي، بل وعي سيدا ساني، هل كاسان ساو عاجي لبات اللعبة تقاري، وحبرته، هل كا كيم بقى كيتا جلول يدرع، سيدا سانو عاجي مكاساني والله قف بامريقيري. جذا قالوا لك هذا حدود قف بامريكي شو مركبة ووركبة والله حلي بقود وين اللي تري أرض بقود تري نما كيف هالكن مريا لي أيضا and the ur أنا أياس أياس عنايا واللغة تي فرات كي يجي حيا بقى فرات تي كبير أيضا كده سيدا مو بابا يوري ويهد ويسان مثل بعض باب هذا لكان تفصل طبعا بامريكي أنا مش صدحات ويسان ورواي يجي كع وكاين وانو كاني لبنينو اغل كلو هلكا نجحي قبطيو عمد حلو اللو رنشري عمد كلا ومن برهير كان الشاح سوو الدينينا وديقا وحويري وروحبا ما هي بريس با شفرا ميدين كريا واسار واريس كري بريس كدفو سارا وي وركا عملي بيرتي من ساوان على علي اودي اودي من ساوان على علي أيّي أودي كلاي كونها يكو سو كلبه ون أركان مركزو سير واكو واكو قيلو أتكادا كلبها كلبها ببا كلبها ويا لبدي كلو نو يمادين أحمد قال له مركان الشريعي أحمد قال له وحيري نمكي سو كون معها إنه صف بالعرم بدو كسعونا هنا صف كبالعرم بدو كسعونا هنا نمكاسي هدي إنه جهري ويان ما يلبن أقلينا ويسكعلينا ساسا ديك لو سوانا هنا صف بلار يو واحد سويا نورك هنا وياه سيدا يلا يلا صف بلار ما كسوانا صف بلار ما كسوانا صف بلار عباد ما كانوا سوانا هني أي حبة سبعة سوري دين وها نسوق بغنا سيدا أغلى أسوق خلا دين ما كله فوقين دي شو بلم بيلايهين قلت دكان ماشى جلديس كلا يراها وتجنا كهاي ستة بس وكها يا إنه باقة سبعة كي بسوري دين هو رخذ يا مريم مكسي قاري رهان ور مكردنا مكسي ما يها كردينة صعدة صف بالعرم بانو واي وحان صعنا وحان صعنا مركا وحوي لا صد حدي بركي مي والله هو أفرتي مي ما أفرتي بقاري صد حدي بركي مركا ميلا هوي ساسكرا نو صعنا تص شو جلدس كون هو نو تصي هيبا ور صعنا ور صعنا ور صعنا كيل لبعد بيشور دين هدرا نو ور مكردنا وما يا حتى نو سيدا صعنا إنه وحل كلو لو ماركتي مركا دبايلها الملوك سنة اي استاقان وخلا ايا سو ايا تستاقتاق اي مربا دان سعونا انو ايا قوح والم قوح باب بحايا اي دور بانو كي استاقان والم قوح باب بحايا قوح باب بحايا دانو لي انو ليو سيقا دا سنة محايته والسيقا قواري باي وقته انا قوحي انو والله هو قوح وا قوح وا قوح ها وا قوح تيقني كما مفلي سنة مكا مفلي انو حبابا مفلي انو وأقول مثلاً والله واتق ويجي سا ما تقول مركا حق عاد عدة سوتش معي سا مو سعوني مركا عاد عدة وعفر مركا عفر تبي قاعد قياسي سيد عاد عدة كله أيام أشر
وصعد مالتي قولا ساموتر لبضودي ايا وجهك سكول في تبركي رساس في سكول بب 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 waxay lug soo fureen beebeyadii maartay baalkii baroonka loo jeeyay ba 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 dhaxdayada ayuu fash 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 xasaas ku taa inaan istaba ordeynay ayay xabad dalanka ay halka kaga dhacday wax halwa loo jeeyay alway ku dhacday aa musa oo eegay waxaan hadaan dhici soo orod iska soo socdo way istaagay bal yar baan meeshii ugu xiray waan u yaan way nugu soo dhawaadeen balin baabuur bay baabuurti way soo fureen markaa تكنيكال كو لوغينيه غادي واوين وي واتان غادي واوين ايي واتان غادي تكيبي سو فولين غادي تكيبي سو فولين ان وي نوغو سو دوادين ماركاي نوغو سو دوايين ايي وا كو لا دغ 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 كلبها كلبها دغ دغ كلبها ماركاي يراهين ايانو hubkii waa weyn baa suugayaashi ma sidanno laakiin bambooyin waxba ma sidanno ayaan laba bambo iska jarnay oo ku tuuray beebeyada baabuurta way baqanayaan dhir bay isku gudbeen arrimo weyn oo guwayaan dhir bay isku gudbeen waanu yaala haddaan markaanu ka go'naabay baabuurta fuula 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 way soo haa gabalkiiba sidii ku dhawaaday sidaa ay noogu ereyeen ayaanu waxaanu galay mar labaadkii mar labaadkii bay nagu soo dhawaadeen ayaan waxaan galay qoraxdii la liiqa ay la sii galayso godka ayaanu kayn weyn ku soo beegannay kayntii weynayd buu raxmad ah kaynta gala kaynta gala kayntii baa la galay nin naga dhiman doona markaa oo inaad dhiqla loo oran jiray oo marba galabtii ciidanka soo ballaaran yahay wuu ordaa wuu baxaa war joog war joog soo naf baa wata markaanu kayntii sidaa u galay ayuu yidhi soo weydaarta haddana soo weydaarta ina dhiqle markaa ka intii bay xareeraha ka mareen iyagii gaadiidkoodii babayaashii wixii inay dhiqlaa show ka booday ka intii halka u baxay way heleen oo taayirka ku dhufteen way jiireen ka intii markii soo weydaarta uu yidhi markaa soo weydaarta bay ayay sidaa kolayo haddana u baxeen ciidankii saddex nin oo aan ka mid ahay ayaa ka intii galay saddexda nin isma ogin nin waliba god wuxuu galay shogeed anigu habeenkii aanu buuraha ka dhaadhacaynay ayaan rag ka shalwaday baan ku jiray halkaasa waxaa iga galay dhagax iyo qoriga seerkiisa oo warbitinayayga dabcaana maahay geed yar baan ta sidaa u qabtay oo isku baxay ayaan hoostiisa galay maashaar waa naftu waligeed ba waxay doontaa noqoto ma iska galay meeshii ba marba rasaas ku furaan dib markuu isu rogay ayaan war habar yahay habartu dhashay kaka meesha yaan fadhi kuma yaalay yaan meesha waa la baarayaa lagugu qabanay alaabtaydii baan xoog xidhay booshashkii iyo wixii iyo wixii baan kor xidhay xoog isugu xidhay waa socday waa caddo toos kaas muqaabilkaa baan u socday ha waxaas ay ciidankii tagiyey soo laba nin oo kala iyana midba meel kale cadiid mid loo oran jiray iyo nin loo oran jiray isna ina cadiid caga yare cadiid caga jar nin loo oran jiray midoo dhalay meydha cadiid baa loo jiray meydha cadiid iyo cadiid dhaka weyne ayaa mida loo oran jiray midna meydha cadiid buu ahaa nin dagaalyahana buu ahaa waayahay waxaan guuro galaba ka intii ay ka soo baxeen baabuurtu yaan raadkoodii kusoo baxay aan wallaahi waata tignikadii kaynta geldiiskana waan maqli jiray kaynta geldiiska oo jiq ah ayaan ku soo baxay oo duurka iyo dhirta waaweyn oo isku baxay waraabayaalba halka waxay kaleeyeen waa waraabuna ku caan
oo ay toddoba casho gubeeyeen maxmuudad kaasi yaba iyagoo ninkii dhaawac ahaa wata ka gudbay oo waan guutada ay kaga soo hadhay xuduudka ayaa show martay toddoba casho beeshii oo inta isugu gantay gabagabeenaysay geedi qurux ahaa qurux kudle oo madaw baba ii muuqanayaba waahimsa waagina saanu ma bariin okay hadaan soconayo ayaa waxa meeshii wadadii ka soo baxay wax madaw oo aad ma diinu korsto nin boosho aha wadada intan ka baxay oo dhinaca u baxay ayaan la hadlaayay war maxaad ahayd markaasi yiri war waa aniga war miyaad aragtay awr diday oo heeriyo wata wax meelahan oo hoggaan jiidanaya markaasi aan meexag u ka yimid markaasi yiri ceelkan qurac kundaan ku furnado wuu naga diday oo ceelkii maa markaasi yiri waa ta quracdiis quracad madowga wuu ii muuqda ayaa guux xagaatama meeshii baciida waa ka soo baxayaan galabta isku haysanay asaan guuxaas yeelka markaasaan wallahi raadkeeni baan soo qaadi doonaane iskaga baydho beeshii baan dhex galay reer baa biyo yar ii dhaamiyey beeshii baan kunaha uga baxay geed baan iska galay humbulan geedkii baa hoostiisii iskaga jiray casar gaabka markay ahayd ayaan ka baxay reer koonaha beesha ugu xiga ayaan ku soo baxay laba nin baa geed harsanaya labadi nin baa arkay way igu soo dhaqaaqay mid baa igu soo dhaqaaqay war halkaas isaago maxaad ahay marasi war reerkanaan ahay ciidamadii baa tihin markaasaan miyaad aragtay ciidamo maanta halkan saaka iyo idin dhaafa marasi wuri haayo ku ciidamadaasi way gudbeen iyagu cali faarax ayay xalayto ayay caawa ku hoyanayeen oo cali faarax bay qabteen laakiin waxaa na soo maray maanta nin ciidamadan ka mid ah oo gooni oo caynkaasoo raacay anshaha waa caydid madaxi oo raggii kaynta wada galay buu ahaa oo aanaan is ogeyn waan gartay waa caydid madaxi markaasuu yidhi waaye halkaa galo nimankii beesha cali faarax bay caawa joogaanay halkaa ku beeg wadadan jeyan laaye oo ay nimanku maraan inba ka iftigaa ka gudub wadadan jeyan laaye geedkii markaan koray oo bartanka ku taaganay ayaan halkaa gaagu ka soo baryayay eegay saa waxaan arkay ciida saa u soconaya lugeynayo madowgoodsidaa kolayo saa u soconaysa shuwa kuyagiiba waan degay waxaawaan daba gooyo raadkooda eeg inay kuyniyeen kale waa socday waan daba gooyo raadkii baan egaysaa waa kuyagii waa iska daba dhigay iyagu waxaa isleeyihiin buryaakaiyo waa ragga meeshii ku dhintay waayahay waxaan iska daba dhigay iska daba dhigay iyagoo meel fadhiistay oo axmed galloosho intay xalayto calfaarax meeshay weydeen baa lax loo qalayo waxaa kuu kacay gaasteen oo isagii bay nasinayaan ayaan ku soo baxay xalwo ninka aan ku naanaysi jiray oo gaar ah ayaa arkay alla waa miyaamadhiban waan umiy war iska waro nabada goda markaasaa taniyo cadiid madaxay baa lay sheegay markaasay yidhaaheen inaa caydiid cagajarna misna meel buu galay oo sinuu ragga naloo sheegay buu yidhi waaye sida maanta waanu soconay adugu xadkii baanu tagnay saasaan ku nabad galay oo subaxii baanu galabtii baanu goor gaaban show ninkii dhaawacmay nala socday ee xabaddu halkaa kaga dhacday galabtii ayay cali faarax kaga yimaadeen kaga soo guuro galeen oo yidhi waan joogayo reerkooda yaalay ninkii baa loo tabiyeyba faqashoo soconaysaa timiyoo ku qabatay wuu lalay oo show maanyaruu sii tegayba baqdintii wuxuu yidhi raggii ana dhaawac baan ahaa iyagiina iyagoo nafti aanay ku jirin ayay halkaa saaka suuka ayay dabaysay oy soo socdaan waxaanu soconaba shantii ayaanu markay noo muuqdeen meesha xadka kowdii baan ka gudub
سكروين وحبان دليل ونسكس عن نسكس عن لي عسر جابكي ما كان هاي إلا شنتي وما يلا ونورس وموقنا يو أيام المقالة دي يوم ماشي بكتس وجرت يو طارين إيسا أيام أرجع يو ضد سهير وساو صوص على سيدا سيدا بدل تيجي بأركان مر الله مر كان ضد كي أرجع أيام ودا هذا بطة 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 بلي الله غبصة إني أول بحر كان الله صوب تدا ورقة يجي هتليس علي مر الله مر كان ضد كي أرجع أيام ودا هذا والله صوب تيجي ماشي بأنا ركان بس خلاص كبير بس هو بدو البعد كي بالله صوب فكاك والله كفوشي خلاص انت هلكاس كله بعد We'll be right back.